Am I all right? Salaamullaahi calaykum mudanayaal ii marwooyin. Han raabta hadiiga ee kurintaha dhinta ahow. Ha ka dhawaada casharkii 39-aad kaasoo ciwaanshay aan hordhaanba sheegay. Practice and Progress, New Concept English Book, L.G. Alexander. Han raabta hadiiga ee kurintaha dhinta ahow. Casharkii 39-aad iyo qaadadaan geeg hobi ilaahay ka raali noqdo. Walibana cashare inta badan hasiin diyaariyay Ustaad Adam Increase isla markaasna garab ka siiyayaan baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeel arday buugun meel walbisan ku roogtan caalabka beeslaangu walibana ni kala hariiri kartaa emailka address ee Ustaad Adam Increase @hotmail.com shanta qaar oo dad meel walbisan roogtanna luqadda mic iyo maxaaga lamada lahjado tii adag saas iyo buugun ka fasirayna af Soomaali la fahmo karo sidaas tartiye Am I all right? While John Chilpert was in hospital, he asked his doctor to tell him whether his operation had been successful. But the doctor refused to do so. The following day, the patient asked for a bedside telephone when he was alone. He telephoned the hospital exchange and asked for Dr. Millington. When the doctor answered the phone, Mr. Chilpert said he was inquiring about a certain patient, a Mr. John Chilpert. He asked if Mr. Chilpert's operation had been successful, and the doctor told him that it had been. He then asked when Mr. Chilpert would be allowed to go home, and the doctor told him that he would have to stay in a hospital for another 2 weeks. Then Dr. Millington asked the caller if he was a relative of the patient. No, the patient answered, I'm Mr. John Chilpert. Am I an all right? An my failaha? An sahana? Arday asharkun waliba kadisinya? Indirect speech ama indirect question is su'alu oh macnihi dadabka ku kooyayan in lejeeda ka soo waayo aqil ma ee ma hayne ee rabbi isweyne ba gooni shihiwu su'aalo dadabka kooyan sheekadan waliba dhex maro haytee lan dhakhtar ah ee bukaanshay iyo dhex maro hayt lan ka dhakhtarka ah bukaankashay qaliinka suubi sida caadada atana lanka isbitaalka jaro adduunyo kale rooga mar walba waliba jeeliya intii soo ogaada haddii qaliin la kasoo bi intii boktis ama betis fayo nagta in qaliin shay la ka guuleysadi iyo goorta isku baha doona habsagaasay karantiilka ah John Chilpert lang magashay leere Dr. Millingtonna waxa weeye dhaqtar kiyu while intii John Chilpert intii lang kalinka saw John Chilpert was usukajari in hospital isbitaalka intii usukajari lankan he us asked his doctor us waliba warsaday he us asked waliba warsaday his doctor dhaqtarka shay waliba warsaday to tell him anti us in sheego dhaqtar shay waliba warsaday anti us in sheega whether hadii his operation hadii qaliin shay had been successful laka guuleysadi lankan dhaqtar shay waliba warsaday ha dhaqtaro an qaliinkay walka guuleysadey but laakiinse the doctor dhaqtarki refused to do so refused didi to do anti us suubi so may diidi anti us suubi sheegow ki la warsadi qaliinka anti laga guuleysadi anti kala the following day maalinti higti the patient lanki bukaanka hay asked for waliba ka warsaday a bedside telephone telephone sarirta macnahe in yaala ya ka warsaday usugo leeyee sida caadada ee ta
سوماليا يا أفريقيا انت بدن سرير كاست او بوكان كرلي اسبتالي تلافن بدن مكهيرن لكن ودميدون هرمارين سيدة أمريكا يوروب استراليا وليبا اسبتالي مبدنين انت اسبتالك سرير كاست تلافن كهيرن ته اي حتى تلفزيون لان كاسيو بوكان كي اسك كل هري ركرة حارون تدحي أولا كماما لو اسبتالك. The following day maalintii higtii the patient lanka bukaanka ah asked for waliba ku warsaday a bedside telephone tele bed sarir mahayne side din mahayne bedside telephone sarirti dinishe ee ku warsaday aranti dhaqtarci isu warsidi hordhaan toos un warsidi oo inta qaliin shay la ka guuleysiday in kala us aan diidi يا مرالنتي دمب تلافن سريرتيس بالي يالا كوارسدي قلين كشي انتي لك قولي سيدي انتي كلا when وقت he was usahai alone شلو usahai دبوت usahai وقت usu دبوت هاي او شلو ديس روغي he telephoned waliba telephone كقراعي the hospital isbitaalka iyo telefoon query exchange waliba la eray xafiiska galan yaraaga rooga qofka markii aad xafiis weerto telefoonka weerto qofka koo qobade lanka madaxda intii aadan deerna gacan yari jara markan goobta warbixinta la kashal qaada la eray markan hi telefoonad us waliba telefoon query the hospital exchange حفيزكي تلفونك حفيزكي اسبتالكا تلفون كويري انا اسكت فور ولي بنو ورسدي دكتور ميلينتون دكتور ميلينتون دكتور كشي ايه يا ورسدي انا دكتور كاسا مباهن ايري وين غورتي the doctor دكتور كا انسرد وين مدي the doctor دكتور كا انسرد كي جوابي the phone تلفونك دكتور كي الان تلفونك لين ديبي ولي بري واكو انواها الى هذا العمل when maddi the doctor maddi dhaqtarka answered the phone telefoonki madishay liin dhiibay macnihii ka jawaabi master gilbert lanki bukaanka hayay oo le ray gilbert said waliba eray may eray he was inquiring intii uu soo warsaday fiiri gilbertigi oo bukaanka hayayba waliba dhaqtarki telefoon usugo kala hadalow leya inii uu soo warsaday kulaha معني جيلبرت said بوكانك جيلبرت هاي ولي بأري he was inquiring دختار كيال هذا لهاي قد كان كجار ولي بك أري انتيو سوار صداي about a certain patient لان بوكان إيه انتيو سحالة دي سوار صداي إيا أري لان كاسو لأراو المستر جون جيلبرت جيلبرت لان كل أراو يانو وار صداي لي he asked ولي بوار صداي if هدي مستر جيلبرتيس اوبريشن حدي قلين ك جيلبرت او بوكان ك ايه had been successful لك قولي سيدي had been اسا هادي successful كو قول بدن له he asked ولي بور سدي if حدي مستر جيلبرتيس اوبريشن قلين ك مستر جيلبرت لك صوبي اني had been high success قول فول بدن له كو قلين شي لك قولي سيدي انتي وصهاي اي انتي كلا يا ورصدي and the doctor دكتر كينا told him ولي با انشاغي that اني ات قلين كاس سيدي اس ان ورصدي اي هاي انتي لك قولي سيدي had been high كو لك قولي سيدي دكتر كينا ولي با انشاغي that اني that اني it was it had been وهذه قلينك كي لك قولي سيدي اتكبر شيء كوري ركورم فسرادن he then مركز كبعدشنا asked ولبا ورسده يحطنا اسلا جيلبرتيو يسو آلو وده لانك بوكانك هاي يسو آلو وده دخترك يخيانو هاي لانك لاي نسكو آلو هاي اسلا اسوغيو وانا
هيدن مركز كبعدشة هي أسدين كبعدشة أسكد ولي بورسدي وين مده أما غورت مستر جيلبرت لانكل إرو جيلبرت would be ha allowed ling ogol ada doona to go home into su idda mbaha iddis mbaha and the doctor dhaqtar kana told him wali ba in sheegay that inni ma in sheegay he lankaasay bukaanka eh would haada doona have to ko waajibka eh stay into su rooga macni wali ba in sheegay inti et انتي اسروغ اما انتي لانكاسيو كواجب اتي انتي اسروغ in hospital اسبتالك for another 2 weeks لما تضبات اما لما ستمان هتكو بعد ايه لانكون سؤالاشي لما يسدي دين كو بعدش دكتر ميلينتن دكتر ميلينتن دكتر كي جيغ دان سؤالي لو ويدياي اسكد ولي باورسدي the caller هويرغي لانكي هويردمي ولي بورسدي if حدي لانكاسيو he was usahay a relative قرابدة of the patient بوكانك بوكانك قرابدة انتي usahay انتي كلا ورسدي no مايا the patient answered بوكانكي ولي بك جوابي مايا ماي اري I am an ولي با هوا اري مستر جون جيلبرت جون جيلبرت تيجي نفتيس با انا ها اول قلينك كسوب بدي او كو ورسد انتي قلين شي لك قولي سيد انتي كلا او حتنا اد انديدي اسلا كاسيو و اهاو اري لانكن مركن دختر كيا قياني شاكد ولي بانديا هايتي لان بوكان اح يا قلين لك صوبي اسبتالة جيفة دختر كشي ولي با ورسدي دخترو ان قلين كي ولك قولي سيدي دختر كي انديدي سيدي عاددي اتنا دختغاتيرت اي مارك السراكيل sirta macnihi ma dhiibayaan inta badan lanka dhaqtarka ah bukaanka shay isugu cusbitaalka jar hor ma ka erow macnihi AIDS qabta ii hoos ka arag hata ama macnihi ma kanahiyo hoos qaliinka guuleysay hor war guule hor ma ka erow wali ba diiday intii uu oo caafimaad inta la erow hor boodo macnihi halaw kala sheento boqti lanka military gaana sir ma fidiyo meelaysay weerar hoblak qaadaw مالكين شاغو ميلسي ان دغاق ليل كير هوب الاسكريات ساس هاتو بوكان اي اسكري اسكوميدو مالن شاغو انت بدن سيرت دبت اي غوردن بي اوغادين لكن مالكن لانكي بوكان كاي هوب دكتور كشي ان ديدي قلينكي انت لك غولايس انت كانتي سو اوغاده سياسي سوبي تليفون ان يالا سريرتيس باليه تليفون كاسي كوردمي ولي با ويري حفيسك سرع اسبيتالك لكمامرو wali baareeyeen wali baan baahana dhaqtar Millington oo dhaqtarkay ah dr ayub oo kala dootari lahaynaarisa mama arkis saasatiska markaas wali ba warsadeen dhaqtarkii markii liin dhiibi hayaa dhaqtar oo markis aan wali ba aha lan bukaan bukaanka oo sariirta keen jiif xaaladis warsadaay lankaasay qaliin kashay walka guuleysay la eraw aliyow ama markis faadama haatiska wa dhaqtarkii wali beeray ha warka guuleysay hatan wali beeray emailing ogolaado doona lankaasay oo intii usa macnihi gurishay aad lama isbuuc ka badashay ya macnihi baad doona ka hor inta rooga weeray isbitaalka rooga markii usa arintis dhanka ogaadi xaaladda sida usa qaliinsha intii la guuleysay goortu usa baad doona usa ogaadi dhaqtarkii sida caadada eeta adaa telefoon hob lan ha ki weero lan ka wareysada in ku jawaabta lan ka wali balataad may haayti may qaraabo lan ka weydiyaa soo qaraabo leeta dhaqtarkii lanki bukaanka hayn wali beereen maya ana qaraabada dhaqtarka ma ihi lanki adaqali aw aliyo hay ba an ewer marka hadal asharkan wali ba ka dhisinaya indirect speech ama indirect question is su'aalo oo macnihi dadabka ka kooyan oo tooskan hayna am I an all right ana sahana while anti john gilbert lanka le araw was in hospital isbitaalka kajari he asked his doctor dhaqtar kashay wali ba warsaday to tell him inti us in sheega whether hadi his operation qaliin shay had been successful ka guuleysidi but lakin the doctor dhaqtar ka refused didi to do so inti us in sheega walka guuleysidi malka guuleysana toona but lakin se
The doctor, dhaqtarkii refused Didi to do so until uusan sheega. The following day, maalintii higtii, the patient bukaankii asked for waliba ku warsaday a bedside telephone. Telefoon aan dhow oo armaajada ama sariirta ka dhagan waliba iyo ku warsaday. When Matt, he was alone, uusa shaleedis uusa haayi. He telephoned waliba telefoon ku weeray the hospital cisbitaalka exchange meel warbixintiis la ka dhiibow. And asked for waliba warsaday Dr. Millington. Dr. Millington iyo warsaday. Dr. Millington aan baahanno way erri. When Gorty, the doctor, dhaqtarka answered ka jawaabay the phone, telefoonka ha jawaabay hello, uusa erri. Mr. Gilbert lankal erow said waliba erray. He was inquiring about intii uusa warsadaayi about a patient lambukaan e xaaladis la erow e Mr. John Gilbert. He asked waliba warsaday if Mr. Gilbert's operation haddii qalliinka Gilbert had been successful la ka guulaysidii iyo warsaday. And the doctor dhaqtarkiina markii saas la warsaday told him waliba in sheegay that it had been intii qalliinka say lanka bukaanka ee qalliin shay la ka guulaysidii. He then markaas ka bacdishe asked waliba warsaday when goorta ama waqtiga Mr. Gilbert lanka la era would be allowed ling ogolaado doona to go home intii uu sidda ambaha. And the doctor dhaqtarkiina told him waliba in sheegay that he would have to stay intii lankaas bukaanka ah eta intii uu rooga in hospital cisbitaalka for another 2 weeks lama todobaad macnahee intii uu ka jar eta. Then Dr. Millington asked waliba warsaday the caller lankii haweeraga haay if hadii lankaas yow he was high a relative qaraabada of the patient bukaanka. No, the patient answered. Lakin bukaankii waliba ka jawaabay maya. I am an waliba ahawa erray. Mr. John Gilbert. John Gilbertigi naftatiisba an ahawa erray. Ardada qiimo ii gaayo leh. Sida caadadi ee taaf markii uusa la xifdiyaw waliba la ka xifdiyay suugaantis dhaxalgalka ah. Geeka casaa casharkeen 39aad waliba suuganta ma arkayse koonfurta galbeed Soomaaliya ama mayga. Unhaanka qaadadaane abwaanka qarnagun abwaane suugan usatiri waqta Soomaalida 88 inis dili qaasatan dadka reer koonfur galbeed 88 birta inis ka afo isati suugan tasayo usa macnihi guubaaba an la jeedi abwaanka waliba rayhan wal aman dheer dhiyeen afartameeyadii ii arbaashiidgankii ii isticmaarkii haayeen andoran tawisa argoosagaas allaha jeyme ah umutoo degan ehel walaale ah an shal maaragna ena hatilay olaad ishab shaltab isinnii abuurtanme ah waayeel olaad damyee ma abaabulaayo ebehey ku obsada oo loga hagshay ii islaangnimada dhuuraa abwaan tarash wal aman dheer dhiyeen afartameeyadii ii arbaashiidgankii ii isticmaarkii haayeen eshay masheena qur-aana waayo macnihii markan culusaadi andaran tawiisa argoosagaas alla hagshay ma ehe umuto degan ehel walaale ee oo an shal maaragne ena hatley olaad ishaltab isignii aduudaanme waayeel olaad damyeema mabaabulayu ebehey ku obsada ologa hagshay islaangnimada dhuuraa ebey ku obsada ologa hagshay islaangnimada dhuuraa arday meelasay inkuu gudubnan suugantii abwaan tarash usa ka dhexdhexaadayaay ama guubaabada anka talagalay reer koonfur galbeed Soomaaliya. Comprehension and braces waliba la eray fahan i gaabnaan shashay.
answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badana in 60 words lihidun aray walan ka badana in ka jawaab what did markun hadde walqaan gaariyan male hal tusaal lady baan compositionada su'aalo ka badasha isin ka jawaabasan may wali ama wal ka jawaabasan hatoob ka jawaab waaysan unit kalmad iyo dhamaado hay hatta ka badasha su'aal kasta isin ka jawaabasan ana tusaalaga dhiibe bas Holler. What did Dr. Melanton refuse? Dr. Melanton made the to tell Intius and Shag his patient Bukankeshe, John Chilbert. Walibalena. Dr. Melanton, Lankel Erau, refused to Walib and Didi, his patient Bukankeshe, to tell Intius and Shag if his operation had been successful. Haddi Kalinkeshe Likagula is the Hadikala. Lambar Lama. Whom? Ihu Yajert. هو ولبل الري سؤال صوبي الري فعل صوبيو كما أما كاو هم نو حاوي كاو أو سؤال لك صوبيو فعل كسكديو ها هم كاو أما أي أما ك هو أي did the patient أي بوكانك تلفون اندري next day بوكانك يا تلفون دري بوكانك أي وس تلفون اندري مالنتي هكتي Whom I did he inquire about I usual kuwarsadi an waliba lana the patient bukanka telephone waliba telephone and direct the hospital isbitaalka telephone and direct ama Dr. Millington telephone and direct labadaba record an inquired about waliba no wal kuwarsadi a certain patient lang bukang a John Chilpert lero said did the doctor dhaqtarka answer ka jawaabay a number of questions su'aalo badan ka jawaabay about kasabsan the patient bukaanka or not mise ma ka jawaabn did he ask us warsaday whether hadii the caller haweerega lanka haweerdhimi was a relative qaraabada hay or not mise maya and then iyo lafaday intii jawaabtana niskiir waliba lata the doctor dhaqtarka answered waliba ka jawaabay a number of questions su'aalo badan ka jawaabay haye about kasabsan the patient bukaank and then kubacdishana waliba lata asked waliba warsaday the caller lanka hawerdhimi waliba warsaday whether hadii he was lanka hawerdhimi hay a relative qaraabada of the patient bukaank lambar afar did the caller lanka hawerdhimi then tell kubacdisha him in sheegay dhaqtarka in sheegay who he was lanka usahay or not misami in sheegna waliba lata the caller lanka hawerdhimi then told the doctor dhaqtarka in sheegay who he was kan usahay composition waliba ha urin iyo leere uriyow waliba linkasay walaada alifti iyo linkasay alifada inta badan su'aalo ma ka kooyan hadal akhbar ka siyaw rewrite grade and goro la kaari ama gadaalon qor the following sentences jumladaha dareeran jumladu haddare eran kreedan qoro la kaari using adago isticmaala sida joining words erayo walnin iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jara rewrite dibon qor ama reedan qor the following sentences jumladu haddare eran using adago isticmaala sida joining words erayo walnin iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jara ko after ku badisha the telephone call telephone ha weerdhimi ku badisha dr melinton lanka leeraw was angry henaage ama dhirifi he markii uu dhirifi dhaqtarka went waliba ambahay to Gilbert's room olka Gilbert ana ma aragay meelasi oo tirtirinta laakin goobo wala ka jara iyo lafada intay nin iskiir an iyo hadda ka tijaabiyaan after the telephone call telephone markii uu haweerdhimi ka badashe dr Millington was angry Millington henaage and he went to Gilbert's room waliba ambahay bukaanka shay qolka Gilbert Gilbert lama Gilbert lanka leera was telephoning waliba telephone and diray the nurses kalkaliyalka iyo telephone and diray he was asking us waliba warsaday question is su'aala about kasabsan himself naftis su'aala us kasabsan ga warsaday ana ma aragay laakin an iya qaadade waliba lana Gilbert lanka leera was telephoning the nurses waliba telephone and diray kalkaliyalka telephone and diray and he was asking waliba no warsaday question is about himself su'aalo usu kasabsan warsaday number 3
then kubacdishe the doctor dhakhtarkii brast out laughing caught iya faruurumi ha brast waliba ahaa faruurumo leere brast garaxo garaxna waleere then kubacdishe the doctor dhakhtarka waliba lataa a bomb brast explode waleere kor garaxay a bomb bomb iya brast waliba ama a war brast dagaalka garaxay ama milk brast aan garaxday inta waleere kor then kubacdishe the doctor dhakhtarkii brast waliba faruurumay out laughing caught sitting codani kaadi nokoyti fik kik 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 online the patient bukanki usuna brast out laughing code faruurumi meeli una ka erafani hadal dheer qaadada fani then the doctor brast out laughing dhakhtarkii code faruurumi and the patient brast out of laughing macnii bukankina kooda tareegami meeluun erfani waliba ere kornahan both lamaadiyo bo the doctor dhakhtarki and the patient i bukaanki bo brust out waliba faruurmena laughing cot letter writing warqada sida liin qoro write qoro la keeri the following date is taarigo hadareeran qor in the way waliba qoraasi habka they might appear iyo anka muuqdo qoran on a letter warqad sida January hadda kor waliba la ka eray January if February waliba January han gaabsada kortay JAN February sidii January sidii February 28 August 20 August 13 September 28 September ama 13 October 28 October i wali lamid ah key structure is waliba furyaalka dhismiyalku he said us waliba eray sorry he said us waliba eray that inni dash dash he told me waliba an in sheegay that inni he asked me waliba an warsaday key structure 41 for dismet ka fartay koodah ka aragtay hadalkuna waliba linkasay grammar le raw report speech waliba gives some hin direct indirect speech meeluna ka muuqdo runtii waayo casharka waliba ka dhisanya indirect questions su'aalo dadab ku qoyan I am very tired and either nogna am either and dalna he said ya usari what did he say wa hadal qof hadalka shay la si sarifo what did he say usmay ari he said us waliba aray wal sarifo haya arage that he was very tired ni us dalnay saafada may raas saafada waliba raas ha he said waliba aray that the military in military is readiness us diyaarin ay the award of anti gaashanka an daruura every hazard qatar walba can result from koi korta their enemy adawsho saas haatay markeed leeta he said waliba aray that he was very tired until he had not gone he told me waliba in sheegay that he was very tired until he had not gone saafada eedan isticmaalas are you tired at the noqanta she asked ee warsati what did she ask ee may warsati she asked waliba warsatay if hadi if naqado do kort or am bonayto waliba qado korta weather lamaadun isku to weather mid to cimilada ama jawiga ee wajart isbeelinka iska fiiri she asked waliba warsatay if you are tired er kort inta aad noqonayti ama she asked waliba warsatay whether you are tired inta aad noqonayti will jack lankal eraw arrive tomorrow berkoy done tom asked tom saasa warsatay What did Tom ask? Tom may warsaday. Tom asked. Tom waliba warsaday. If hadi Jack would arrive, Jack usukoyi doona the next day maalintii. Markan waliba fiiriyaan nahwaga would iyo shall will iyo fiiriyaan. Macnaheedu would hadi aan err I shall give you money basic si doona. Markaas waliba taha waajib mi ka si doono holin baahda. Laakin hadii aan era I should give you money basic si doona adagta markaas waajib wa inta ana basic si amal oo kale wuu jaglan kale eraw will jaglan kale eraw arrive koy doone tomorrow bir tom ask tom saasa warsidi koy doone lankaas bir aragayte su'aalka hadalka kale dhamay kort jack bir koy doone new what did tom ask tom wali warsaday if jack would arrive the next day inta Jack koi doon maalinti higta. When, emme, will Jack lankal arrive koi doon?
Tom asked Tom saasa warsadi. What did Tom ask? Tom may warsadi. Tom asked Tom waliba warsaday. When amanta Jack lankale araw would araf koy doona. Waajib kaata. Have you ever been? Have you ad ever ebedka been haatay abroad? Dibidda haatay ad ebedka binanka haatay. Maani dibidda wiligaan dhooftay. Mary asked Mary saasa warsati. What did Mary ask? Mary may warsati. Mary asked Mary waliba warsatay. If you had ever been abroad, haddi ad ebedka dibidda mbati. Why didn't you write to me? May ad ahinka goro waayti. Jan asked Jan saasa warsati. What did Jan ask? Jan may warsati. Jan asked Jan waliba warsatay. Why I hadn't written to her sababta aan iyanka goro waay. Exercise. Leelia lerre. Karut. Here, Melung is waliba yaale part of qeyb ku mid ah the conversation wada sheekaysiga between aan dhahay ama baaranka aan dhahay. Conversation of Somaliga Mike Barung. Here, Melung is part of waliba yaale the conversation baaranka ama wada sheekaysiga between aan dhahay Mr. Chilpert and Dr. Millington. Macni bukaankii dhaqtar shay sheekadii dhex martay Melun yaala. Ko. I'm inquiring an waliba warsado haye about a certain patient. Bukaanka arantis walka warsado haye. Bukaanka say ole raw Mr. John Mr. Chilpert said. Macni Chilpert yasas eri. I'm inquiring about a certain patient an bukaanka xaaladis weydiyo haye Mr. Chilpert said. Chilpert yasas eri. Lambar lama. Was Mr. Gilbert's operation qaliinka Gilbert successful? Eeda linka guuleysiday? He asked saasa warsaday. Hadalkii la sarifo ay said yes ha it was walka guuleysiday. The doctor dhaqtarki told him saasa us in sheegi. Lankii ha warsadiya in sheegi. Afar. When am will Mr. Gilbert lanka la erow Gilbert be allowed link ogolaada doona to go home into his idan baha? He asked saasa warsaday. Shang. He us will have to stay waliba ata anti us rooga in hospital isbitaalku waa ini us roogu for another 2 weeks lama isbuuc kala. The doctor told him dhaqtarka saasa in sheegi. Are you other ata a relative qaraabada of the patient bukaanka qaraabadiisa ata? Dr. Millington asked Millington waliba warsaday the caller lankii haweeragi haay haweer dhimiya saas warsaday. Dhaqtarkii awal warsaday. No, Maya. The patient answered. Bukanki waliba ka jawaabay. I am Mr. John Chilbert. Ana naftatiidayba eh John Chilbert. Now, hata answer ka jawaaba la kaari. This question is su'aalugun. Do not refer to. Fed ininka ka nagatoy la kaari. The passage. Gormeda until you finish. Inti adha ka damayasu. The exercise layliga. Ko. What did Mr. Chilbert say? Chilbert may erri. Wali erri an ofadaase. Adi ka jawaab as su'aalugu laakin habada ka tusay what did Mr. Chilbert say Chilbert mayri Chilbert said he was inquiring a certain patient inta bukaan us weydiyay lama what did waliba lana what did he ask usmay warsaday number 7 what did the doctor tell him dhaqtarka ma in sheegi number 4 what did he only lejeed Chilbert bukaankii ask my warsadius lambar shan what did the doctor dhaqtarka may tell him us in sheegi what did dr Millington ask the caller dr Millington may lanki ha werdhimi us warsaday dhaqtarka wal warsaday li what did the patient answer bukaanki may ka jawaabi special difficulties wal yaabaga gaaska ya adag speech marks waliba baradane walaalinka saw banjuwayshaniska oo eh hadale walaal ka reebow hakadka joog roogsiga i walila to eh right qoral ka exercise leeli right qoral ka this a piece of conversation baarankun ama wada sheekaysigu yar qoral ka again markala qor using adagoo isticmaala speech marks calaamado oo roogsiga iyo hakadka iyo banjuwayshanada iyo apostrophe refer gadaal anka nagoy la kaari to the dialogue wada sheekaysiga ama wada hadalka gadaal anka nagoy dialogue iyo conversation dialogue wada sheekaysiga qoran la leere ama fadhiga conversation iyo
chart iyo confabulation iyo walaaga sidan iskamidu refer gadaal anka nago ila kari to the dialogue wada hadalka kreedanka nago in the exercise leeliga above ilinka qoran when you have finished that damit I am inquiring an oliba warsado hay about macni shaqada lakiin dirahay oliba antiyada farnyaaga anti shaqayn lin baahin intiyada galan i book ad haqaadat ada macni reedan qorto qaabka usan qornyaadan qorto walbadan ogaadas ujeedada saaso I am inquiring an oliba warsado hay about a certain patient bukaan warsado hay xaaladis Mr. Chilpert said Chilpert saaseri waa shal reebo argaayte meel saxa kala ka jar meel isruux was Mr. Chilpert's operation qalinka Gilbert successful walka guuleysiday eedalinka guuleysiday he asked iyo warsaday yes ha it was walka guuleysiday the doctor told him dhaqtarka saasan sheegay when am will Mr. Chilpert lankal erow be allowed link ogolaado doonto go home intii uu idanba he asked saasa warsaday he will have to stay intii uu roogu in hospital isbitaalka for another 2 weeks lam isbuuc kala the doctor told him dhaqtarka waliba in sheegay are you a relative ada qaraabada of the patient bukaanka qaraabadiisa etaa dr millington asked millington waliba warsaday the caller lanka haweer dhimiye saas warsaday no the patient answered bukaanki waliba ka jawaabay maya I am Mr. John Chilpert anna naftatiiday ba eh John Chilpert am I all right while John Chilpert was in hospital he asked his doctor to tell him whether his operation had been successful but the doctor refused to do so the following day the patient asked for a bedside telephone when he was alone he telephoned the hospital exchange and asked for Dr. Millington when the doctor answered the patient when the doctor answered the phone Mr. Chilpert said he was inquiring about a certain patient Mr. John Chilpert. He asked if Mr. Chilpert's operation had been successful and the doctor told him that it had been. He then asked when Mr. Chilpert would be allowed to go home and the doctor told him that he would have to stay in hospital for another 2 weeks. Then Dr. Millington asked the caller if he was a relative of the patient. No, the patient answered, I am Mr. John Chilpert. Han rabta hadiga iyo kureetaha dhinta ho. Obisan wal dheri aan baahantin. Nasaha kortan galada macni galada gal korna bili aadan ana. Muko dhamiini talabixintin isi xitaankin. Waliba ni kala hariiri kortan emailka adreesha uu sii adam@increase.com. Han rabta hadiga iyo kureetaha dhinta ho. ma ballan qaado korna intii una buugun seen gadna laakiin waliba ballan qaado korna buugun oo af Soomaali may imaxaa ka fasirin lamaad lehjadooti adka saas yakin ballan qaado korna dhameystirin intii adanno heela hob un wal galadnayn galadka sheydaanka jee hayti hob un wax wal sanayn ilaahay na bari si ku maatsan ardada qiimo igaayo leh han raabta hadiga ay kureeyta dhinta ahow asharkii 39aad kaaso ciwaan shay usahay am I all right book practice and progress new concept english book meelung yeninka dhanya asharkun asharkii higi ka hor hoobna nashal qaadada naftu wal inis dibile mal isine waliba inis dardaaramaane hordhaanti amalkana ilaahay dartiisan gaboy may weeli kanoodan amal falaas daraadis ilaahay arag u ahay saheedana batay safarkii idan dheeri may weeli kalkalaag la kor doono ko idan ka kan naftu wal inis dibilay mamal isisine asharkun asharkiiga koor hoobanana shal qaadudu balantayn walib waa ilaahay idin shee jannatul fardawsa fardawsa ardayay